gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyay oo lala beegsaday hotel kuwa raaxada ah oo ku yaala magaalada Kuwaita ee dalka Pakistan ayaa waxa ku dhintay 4 qof. Weerarkan ayaa waxa sidoo oo kale u dhaawac ka soo gaaray 11 qof. Safiirka Shiinaha u fadhiya dalka Pakistan ayaa la tuhunsan yahay in qarax lagu la beegsaday meel gawaadhida lagu dhigto oo ku taala hotelka sida ay wariyeyaashu soo sheegayaan. Safiirka ayaa waxa uu ku sugnaa magaalada Kuwaita ee caasimadda gobolka Balochistan ee ku taala xuduudaha Afghanistan, balse markii uu qaraxu dhacayay goobta kuma sugnayn. Taalibaaniyiinta dalka Pakistan ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan iyagoo aan wax faahfaahin ka bixin. Bilooyinkii u dambeeyay kooxdan iyo kooxaha ee mintidiinta ah ayaa waxa ay sare u qaadeen weerarada ka dhaca goobaha ay degan yihiin qabaa'ilada ee xuduudda Pakistan iyo Afghanistan. Sawirada qaraxa laga baahiyay baraha bulshada ayaa muujinaya dab ka kacay qaybta gawaadhida ee la dhigta hoteelka. Hoteelka Sirena ayaa ah midka ugu wanaagsan magaalada Kuwaita, isla markaana waa hoteel ay degaan saraakiisha dowladda iyo ajaanibta dalkaasi soo booqanaya. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Pakistan Sheikh Rashid Al Ahmed ayaa u sheegay telefishanka ARY in gaari laga soo buuxiyay walxaha qarxa uu hoteelka ku qarxay. Waxa uu intaasi ku daray in safiirka Shiinaha Ning Gong uu xafladda ku lahaa goobta, balse markii uu qaraxu dhacayay aanu goobta ku sugnayn. Madaxa arrimaha gudaha ee gobolka Balochistan Nizuela Hanlongo ayaa saxaafadda u sheegay in Master Nong uu booqashadiisa Kuwaita uu soo gabagabayn doono maalinta Khamiista. Balochistan waa goob ay ka socdeen kacdoon muddo dheer. Kooxaha mintidiinta ah ayaa doonaya inay ka madax bannaanaadaan Pakistan inteeda kale, waxaana ay ka soo horjeedaan mashaariicda waaweyn ee kaabayaasha dhaqaalaha ee uu shiinuhu ka wado goobtaasi. Wardi Xasan Daahir, Bulsho TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2. Tayo waa Telesom.